waxaan maanta soo gabagabayn doonnaa doorashada guddoonka golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo la dooranayo guddoomiye ku xigeen ka koobaad iyo guddoomiye ku xigeen ka labaad. Dabcan wareegga labaad marka loo soo gudbo, dad baa go'aansaday inay hore u sii socdaan, dad baana go'aansada inay halkaas uga haraan. Markaan leeyahay halkaas uga haraan, waa hasha raac meel magac lana uga soo hartii Soomaalidu sheegaysa. 2022 maanta maalin taariikhi ah oo ay dhammaystirmayaan haddii Allaah wogalo ogolaado labada aqal guddoonkooda. Sidaad la wada socotaan, doorasho dheer ayaa la soo galay. Kadib soo bixidda xildhibaanadana, tartan guddoon ayaa la soo galay labada aqal. Waxaa xigi doona tartanka madaxweyneyaasha. Aniga Khadiija Maxamed Diiriye ahaan, waxaan ku taaganahay 6 baarlamaan aan soo galay 2000 ilaa 2020 iyo labo maanta joogno ilaa 2000 oo carta. Wax kale ma aha, waxaan dadka ugu horreeya ducada hooyada iyo aabbey waxaa soo raacda ducada abtiyaashay, taasaana waxaan ku ahay tiir bura. Saas daraaddeed aqbalaada ay aqbaleen inaan tanaasulo, codkana waxaa iskale meesha iyagu ay rabaan. Haddaan nahay dowlad goboleed Hirshabeelle la dhaho, haddaan nahay aniga iyo asxaabtayda, haddaan nahay abtiyaashay ilaa ha'da weyn, haddaan nahay soto meesha ugu hooseys, waxaa codkii loo geeyey in guddoomiye ku xigeenka labaad lagu doorto. Annaga waxaan ahayn markaan Hirshabeelle ka nimid Jowhar iyo Beledweyne tiim la dhaho tiim saysay. Markii aan federaalka nimidna waxaan u gudubnay tiim Aadam Saransoor. Saakatiyam Aadam Saransoor shalayna waad ogeydeen guddoomiyaha hadlay. Maantana afkiisa iyo afka tiimka isaga iyo abtigay Jacfar generaalkayga aananuga la aaday. Wabillaahi tawfiiq.